wax garadka iyo cuqaasha iyo dhalinyarada iyo qurbashoota iyo hooyooyinka beesha jidwaaq ee degan maamulka magaalada qarbi ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada qarbi. Waxay kaga hadlayeen aayaha danaha beesha jidwaaq ayaa waxay cambaariyeen ururka dhowaan laga aasaasay waqooyi amerika uu gudoomiye ka yahay maxamed bade ee SSI. odayaashan iyo wax garadka iyo dhalinyarada oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen inteeda dhalinyarta iyo inteeda odayaasha iyo inteeda culimadiinka oo weliba bartan ka hadli doona fikirkoodana si fiican u dhiibi doonaan annagoo cid gacan nagu leh oo dowladii ayna jirin dabadana naga riixaysa ayna jirin laakiin danaha iyaga iyo nimnimada soomaaliya itoobiya dowladdeenna ilaalinaynaa ayaa waxaan ku ambaaraynaynaa fikirka ay maanta qaateen nimanka qawlaysatada ee magaca qorbajoogta biinaya inteena waa joogtaa fikirkaas maanta mid loo baahan yahayba hagardaamiyo dhibaato maan u baahannahay soo kama soo horjeedna taa waxaan isu soo abaabulay waxa weeye dantanada iyo maanta inaan ka hadalno mustaqbalkanagu halku marayo inay ku ciyaaraan oy ku tuntaan bay doonayaan nimankaasi waxa weeye ninka bidaarta lehe nagab huteel lahaa iyo maxamed bade iyo ma garaysaa ina dayib iyo maanta ragga la sheegaya ee maanta shanta lixda nina waxa weeye nagab huteel buu lahaa waa kii u ficnaa qajigjiga toddoba qadabaq buu ahaa maxaa ka maqnaa fitan baa kicisa iyo balaayad wato wata halkaas la tag maantana wuxuu wado inuu soo diyaarsiiyo hadduu doonaya qabri bayic iyo jigjiga kama yeelayno waana ka hortagaynaa ma waxay leeyihiin ummadda ay magaceeda sheegayaan kulli way wada dhegalaad oo annagaa turjubaanu ah kulli way wada indhalaad oo annagaa indhow ah kulli waxba ma garati weeyo annagaa caqli u ah ma saasay leeyihiin hadday wax naga maqan yihiin annagaa haddaanu wax haysanana annaga og haddaanu dowladda wax weydiisana dharaar iyo habeen sida carruurtan ku soo inaayo wixii yaree nagu dhaca waan weydiisannaa kolka anugu waxaan leeyahay dadka kaskiisu sidaa yahay ee ummadda intaa leeg magacooda inay saylad geeyaan oy ku baayac mushtaraan doonaya oo leh khalaaiqda intaa leeg waxayna garanayn baan annagu u garanaynaa waxayna iyagu arkin baan anagu aragnaa leh waxaan leeyahay iyagaa indhala iyagaa caqlila iyagaa weliba iimaanla ajendahan halkan maanta laga hadlayo oo ah niman ismagacaabay oo iyagu maaragtay lagu odhan karo runtii waa buqaad weeye ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lmri minkum kuwa alli iyo nebi rumeeye iimaanka laga helayow ilaahay adeeca rasuulkiisana adeeca ululamrigana adeeca man ululamri markaa ululamri waayo ilaahay garanay subxaana wa tacaala adeeca layna leeyahay waa amar wey rasuulkiisana adeeca calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo adeeca layna leeyahay oo amarkooda qaata layna leeyahay ululamrigu ululamrigu waayo markaa waa dowladda weeye qof walowba ilmahaaga waad la xidhiidhaa walaalkaa waad la xidhiidhaa inaadeerka waad la xidhiidhaa kaadla dhalata waad la xidhiidhaa qof walowba waa inaad u sheegta nimankaasi hadafkooda inuu qaldayay waxaynu wada ognahay waa dana gaara waxa weeye qurbajoog waa naqaanaa deegaankeenna waa la keenay iyagoo kodonkonta labaatan labaatan sadsodon usocda yimaadeen waxbay qabsadeen warshaday ka qabsadeen iyaga maxaa u diray jidwaaqay sheeganayaan labaatan qurbajooga wada socoto hal meel wax ka dhisata ama warshadkeeda ma lahaya horta cabdiraxmaan buux tv ga star hargeysa